أني جبر أيدي gowrtaasna yaani iyadoo hilibkeedu guguun yahay la keenay maanta oo kale ayaa ahayd xilligay dhacday masiibadii 14kii October oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaana ku geeriyooday tiro ka badan 300 oo qof kuba kale intaan ka badanna way ay ku qaraxay ka dhacay Soobe hadaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Johor ayaa tilmaamay in masiibo qaran ay ahayd qaraxay ka dhacay Soobe waxaana ay jana u bariyeen kuba ku geeriyooday qaraxay Soobe ka dhacay halka kuba kalena ay caafimaad ay u rajaynayaan 14ka October walaal maalin maalin hortaan oo xusuus noo mudan waayeen oo qalbigeena ka go'eynin maalin oo qulubteena aad ay u gulgulatana waayay maalintaas maalin la mid ah yaani inay Soomaali soo martay ummaleenaayo waa maalin aad aad u xanuun badan oo dadka Soomaaliya yaani oo qalbiyada aad u gulgulteen yaani oo ay ku noqotay maalin yaani xusid mudan oo yaani oo la xusay 14ka October wallahi maalintaasna wallahi waa maalin aan hilmaami karin oo yaani oo xusuustooda aad yaani ugu weyn tahay wallahi waxaa ka mid ah maamo yaani maamo oo yaani oo gabadh oo gabarteeda oo ka sheekeynaysa taariikhdeeda oo dhigaysa yaani ani gabar ay dhimatay gabartaasna yaani iyadoo hilibkeeda guguun yahay la keenay inay iyada tahay yaani ma aaminsani yaani ilaa haddana ma aaminsani taagantay 4 sano ka bacdi yaani ma yaani maamadaas ay lahad yaani aniga yaani qulubteeda gilgiliso yaani aan fajac ugu abuurto ilaa waxay dhahday muqtaabaad yaani maamadaas gabadheeda yaani hilibkeeda go'ana lay keenay yaani aniga ma aaminsani taaginta yaani inay gabarteeda tahay waana gabarteedi walaa dad badan oo kasi darna waa jiraan oo yaani ilaa haddii yaani oo lixdooda lixaad yaani lixaadkooda yaani naafay ay ka dhigtay wallahi ma 14ka October yaani maamadaas yaani hadalada ay dhisay waxa kamid ah yaani meesha yaani isgoyska soo baadaatay camal yaani anoo iska ilmeena arkaa camal meesha aan iskaga dhaca waan leeg soo qaaday taaginta isgoyska soo baa yaani dirisan la yaani waan deganay taaginta meesha marka maamadaas yaani aad iyo aad ay fujicsaniyo midan la yaabo midaas eego iyo dad kale to lixdood lixaad ay taam aheen magaciiga waxa la yiraahdaa Yuusuf Aadam Yuusuf waxaana ka tirsanaa dadka ku nool gobolka ama gobolka Hirshabeelle gaar ahaan degmada Johor wallahi ma sha Allah horta 14kii October wax badan ayaan ka xasuustaa ma sha Allah waa maalintii hooyo waysay cunugeeda cunug uu waayo hooyadiisa aabba uu waayo wiilkiisa wiilna uu waayo aabbihiisa maalintaas wallahi waa maalin aad iyo aad u xus badan aad iyo aad aan u xusanaa khiir iyo khiir iyo qayaan inta soo noogu jirtaa sababtoo ah waxa la waayay maalintaas qof maalintaas shalay oo ku ogeed isagoo nool waxaa la arkay dadan asigoo dhintay ama qof qaarkood la laayay ilaa hadda miidkood la laayay waa maal aad iyo aad u xusuud badan weeye wallahi waxaa ka mid ah horto xusuuqii ka dhacay 14kii October magaalada Soobe degmada Soobe aad iyo aadan ugu xunnahay ma sha Allah wallahi wax xusuus wax badan ka soo xusuusanayna ilaa waxaan soo xusuusanayna dhigii faraha badnaa ee daatay ee ka daatay ummada Islaamka ahayd intaas wallahi xusuud badan maalin kasto waxaan aragnaa 14kii October daali gaaray in micnaha akhiir badan ina galeeso taasna aad iyo aad ugu xunnaa ma sha Allah mahad muuse mahadi mahad arkay warbaahinta city magaalada Johor waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.